waxaad kaga soo jeedin doonaa ibraahim aadan faransa iyo anigoo ah marenje naquu axmed. qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo soo xiray kalfadhiga afraad ee golaha shacbiga kadib markii munaasabad ballaaran ee lagu qabtay aqalka madaxtooyada dalka barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno. sidoo kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan dowladda soomaaliya oo dib u habeyn ballaaran ku samaysay hay-adaha garsoorka dalka oo sababay in dad badan oo bulshada soomaaliyeed ka mid ah ay helaan cadaalad. qodobada kale ee barnaamijka asaaka iyo dunida ee telefishinka qaranka soomaaliyeed daawadi adaynu idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah ee qaba ee wax ku barta iskuulka nasiib ee magaalada muqdisho oo ay soo wajaheen baahiyo dhinaca waxbarashada la xidhiidha kadib markii ay hoos u dhacday kaalmadii ay heli jireen. sidoo kale waxa aad daawan doontaan qabanqaabida caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka koonfur galbeed oo ka socota magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka koonfur galbeed. qodobadaasi iyo wixii kale oo nagu soo korra ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doona haddii aad yiraahdo sida xubnihii sportiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse barnaamijkeeni saarka iyo dunida ayaa si toosa markaan aynu u gudagalaynaa. barnaamijka waanu ku soo laaban doonaa, balse markan waxaad ku soo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka saaka iyo dunida oo ay soo jeedinayso wariyaheenna Raxme Yuusuf Jimcaale. subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka saaka iyo dunida warkii oo dhammaystiran. madaxda qaranka ayaa ka qayb galay xiritaanka kalfadhiga afraad ee golaha shacabka taa oo lagu qabtay xarunta bilaa soomaaliya ee madaxtooyada. gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa kalfadhiga oo golow ku qabtay howlo badan islamarkaana la ansixiyey sharciyo badan oo ahmiyad u leh qaranka. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka mudane maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa golaha shacabka ku adkeeyey in ay wanaajiyaan xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya aqalka sare si loo xoojiyo in lasoo afjaro hadafyada baarlamaanka oo dhan. taliyaha ciidanka xoogga dalka sareegaas daahir aadan cilmi indho qarshe ayaa qaabilay jenaraal maxamuud alqazaal oo ka socday taliska ciidanka dalka qatar iyo saraakiil ka socotay dalkaasi oo booqasho ku yimid. kulanka ayaa looga hadlay xiriirka iskaashiga ka dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa qatar, waxaana taliska ciidanka qatar uu ballanqaaday inay soomaaliya ka caawinayaan dib u dhiska ciidanka. saraakiil ka socotay militariga qatar ayaa booqan doona dhowr xarumood ay ku leeyihiin xoogga dalka soomaaliyeed, halka oo ay ka bilaabayaan dhismaha ciidan adeegsada howlgalladooda. ugu dambeenna, dowladda senegal ayaa bilowday dhismaha qadka tareen ee dalkaasi yeesho ka oo goobjoog ay ka ahaayeen madaxweynaha dalka senegal iyo madaxweyneyaasha bangiga horumarinta afrika iyo bangiga islaamka. qadkan tareen oo ay dhisayaan saddex shirkadood oo laga leeyahay turkiga, faransiiska iyo senegal ayaa isku xiraya caasimada dakar iyo magaalada daimond oo isku jira 36 kilomitir, waxaana la doonayaa in la isticmaalo sanadkan inta aanu dhammaan. ilaa 14 xarmood oo uu ku hakado tareenka ayaa laga dhisayaa halkaasi, waxaana mashruucan dowladda senegal ay qorsheynaysay ilaa 2014 oo ay rajeynaysay inuu wax badan ka qaado horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada dalka senegal. akhyaartiina daawatay warkii koobnaa aad ku dhex daawanayseen barnaamijkeena saaka iyo dunida waa inaga intaa. aan dib idinkuga celiya marenje naquu axmed iyo wariyeenna ibraahim aadan faransa.
الله الرحمن يوسف جمعال أورك كوبن برامج كاينو دول مرئي سيمر كان مدحوينها جمهورية دا فدرال كي صوماليا مدن محمد عبد الله محمد فرماجو يا وحو صوح ريك الفرقة فراد قولها الشعب كدي مناسبة بلارن وحرونتا مدحتوية دا دلك كان علي هلوانا دا قولها الشعب برلمان كا صوماليا يا فصح عفر لبب بلو دا قلي دونا وحانا قدوميها قولها الشعب مدن محمد مرسل عبد الرحمن وشيغي إن قولها الشعب أي قبتين خول دفر بدن لحوينا جمهورية دا فدرال كي صومالي مدن محمد عبد الله محمد فرماجو يستغن مركز الصوح إلي كالفرقة فرادة يوحا وشيغي إن حولو أدق أي ويالان بارلمان كدلكا هذا الورب حين رنت أصلح ريكتا وحاينو دياري علي باش عبد الله munaasabada lagu xiray kalfadhiga afraad ee golaha shacabka oo ay goobjoog u hayeen madaxda ugu sarreysa dadka markay daawanayaan saana u kala dambaysaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah qasbo xasan maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay odayaasha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka iyo marti kale warbixinta qofka ayaa sheegay in wax badan ay u qabsameen guud ahaan waxaan dayactir ku sameynay xafiisyada ama meelihii shirarka aan ku qabsanayna golaha intaas waa ku guulaysanay waxaan kaloo ku guulaysanay in shuruucdii ugu badnayd saddex kalfadhi marka la isku daro kalfadhiga aan la barbar dhigo ilaa sagaal sharci ayaa la ansixiyey oo lagu guulaystay tan 2019 la qaban doono way ka muhiimsan tahay midda hadda aan soo dhaafnay sababtuna waxay tahay waxaan rabnaa waddanka inuu u gudbo doorasho qof iyo codkiisa inuu u gudbo waddanka uu yeesho الأحزاب السياسية من جمهورية الفدرال كاي الصومالي مدن محمد عبد الله الفرماجة يا مدن بجنس سارس قرآن الشعب قادر وكتشيري وحق المجيرة جدا سنة كان كقبائل هولا بضن أي وقف سبان دولدة وحق مرحيم وشيء وغلاف كيالي كده جرب على دولك وحق أقل قصرية قرآن الشعب لو نمين دونه وحق وحق مجسين تحلل هاتري كبرادته وحق الله إلى الديشيو oo xaqiiqa afarka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay muslimiintooda inaan bilaabno hadduu ilaah yidhaahdo si aan ugu gudubno shacabkeenna soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo hore u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhawaan lahaayeen siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex gelino hadduu ilaah yidhaahdo haddaan muslimiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna haddaan wadi jirno shacabkeena waa wadinayaan haddii aan kala maqan nahayna shacabkeena waa kala maqanayaa madaxweyne farmaajo ayaa muujiyey sida ay dowladdu u hogaamaysan waxaana u aqbali karin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaha dalka muxtasar yihiin soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna intay rabto lagu qaadato ma ogolin inay cidda soo fargeliso haddaan nahay soomaali xalka anagu nagu jiraa annagaa la heshiinayna cid sukay qasbaysa ma laha cid damaanad loo kala seexaysana ma laha hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala seexay welida dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena ka heshinno cid walbaan u sheegno annaga iskale hawlaheenna annagaa heshiinayna annaga waala ah munaasabadii xiritaanka fadhiga afraad ee golaha shacabka waxaa sidoo kale qayb ka ah kooxo kala duwan oo dhanka fanka kuwaasoo goobta ku soo bandhigay heese tilmaamayay qiimaha dalka iyo dowladnimada u leeyihiin shacabka soomaaliyeed cali baashe cabdullaahi warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya waa u mahadsan yahay wariyaheenna cali baashe cabdullaahi oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay markana wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda soomaaliya ayaa kulan la qaatay hay-adaha amniga ee dalka iyo kuwa amisom kaasi oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga dalka waxaa ka mid ahaa madaxda shirkan goobjooga ka ahaa taliyaha ciidamada amisom madaxa unka iyo taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed waxaana wasiir maxamed abuukar islow ducaal uu sheegay in waajib ay tahay in laga shaqeeyo amniga warbixin arrintaasi ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyaheenna cabdullaahi axmed kulmiye shirkan oo ahaa mid looga hadlayay dardargelinta sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda federaalka soomaaliya amisom unka ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho waxaana shir guddoominayay shirkan wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale iyadoo ay ka soo qayb galeen taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed
saraakiisha ammaanka madax ka socotay amisom iyo ku-xigeenka u qaabilsanaa xogyaha guud ee qaramada midow ee soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale ayaa warbaahinta qaranka soomaaliyeed ugu warbixiyey waxyaabihii looga wada hadlay shirka inta uu socday maanta waxaan qabanay shir looga hadlayay amniga waxaa kasoo qaybgalay ninka ugu sareeyey amison sidoo kale ninka ugu sareeyey u n ka waxaa kaloo kasoo qaybgalay commanderka amison sector one commander taliyaha boliiska ciidanka soomaaliyeed ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale ka tirsan wasaaradda amniga waxaa laga hadlayay sida laisaga kaashan lahay amniga guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada muqdisho iyo sida loo dardargelin lahaa wadashaqeynta iyo iskaashiga ka dhexeeyo u n ka dowladda soomaaliyeed iyo amison marka shirkaas waxyaala lagu hadlay arrimahaas ku saabsan iyo sida loo horumarin lahaa sida loo dardargelin lahay amniga cabdullaahi axmed kulmiye warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho aad iyo aad buu umahadsan yahay wariyahena cabdullaahi axmed kulmiye barnaamijka saaka iyo dunida ee telefishinka qaranka soomaaliyeed ayaa weli daawadayaal naga daawanaysaan markana dowladda federaalk ee soomaaliya oo dib u habeen ballaaran ku samaysay hay-adaha garsoorka dalka oo sababay in dad badan oo soomaaliyeed markaasi ay ka mid noqdaan kuwo hela cadaalad rasmiya warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa waxa ay noo diyaariyey wariyahena cumar xasan cali in wax ka bedel lagu sameeyo hay-adaha garsoorka si shacabka soomaaliyeed ay u helaan garsoor ay ku kalsoon yihiin ayaa ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweyne farmaajo iyadoo laga duulayo in helidda garsoor cadaaladda ay ka dhigan tahay jiritaanka nidaamka iyo kala dambaynta dowladnimo meesha loo baahan yahay in laga soco waa halkan ummadda soomaaliyeed idinka u maqan hadday wanaagsan dalkaan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado laakiin annaga madaxwaanin madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan aan laidinka soo faragelin sida ilaahay idinku ogyahay aad u qabataan oo ku dhisan cadaalad garsoorayaasha maxkamadaha iyo xafiisada hay-adaha garsoorka ay ku howlgalaan ayaa ka mid a qaybaha sida ugu weyn hadda looga dareemayo dib u habeynta garsoorka taasi oo la aaminsan yahay inay keentay isbeddel weyn sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka haddii ay noqoto dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey maxkamadda sare oo runtii aan aaminsannahay in cabashooyin badan oo hore uga jiray maanta ay meesha ka baxeen sidoo kale dib u habeynta weyn ee lagu sameeyey maxkamadaha gobolka nacfaanka iyo degmooyinka intaba dib u habeyntan ka hadlayaa maaha oo keliyata in la magacaabay garsoorayaalna la bedelay garsoorayaal cusubna la keenay laakiin waxaa guud ahaan dib u habeyn lagu sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan maxkamadu waxaa dib u habeyn lagu sameeyey halka ay ku shaqeeyaan waxaa dib u habeyn lagu sameeyey xiriirka ay leeyihiin hay-adaha dhiggooda ah ee kala duwan ee adduunyada ka jira garsoorayaasha maxkamadaha markii hore inta badan waxay u fadhiisan jireen dacwadaha shacabka laakiin bilihii ugu dambeeyey waxaa socday dacwado loo haystay saraakiil iyo shaqaale ka tirsan dowladda oo ku eedeysnaa musuq maasuq arrintaasi oo muujinaysa in la dagaalanka musuqa uu aada u sarreeyo kiisaska musuq maasuqa waxaa soo oogo xafiiska xeerlaalinta xeerlaalinta qaranka ayaa soo oogto waxaana inta badan maxkamaddu ay isaga xil saartaa si ka duwan kiisaska kale sababtoo ah waa meel dal walbaaba hadduu ka hagaago ay hagaagayaan gebi ahaanba hay-adihiisa iyo maamulkiisa iyo dowlad wanaagkiisa u hagaagaya wey waxaa lagu helaa warka dambe ee ku saabsan musuq maasuqa hababka brocedureka ku xusan waxaana la qaadi karaa tilaab ku aadan in la fuliyo laambala soo saaro waaran ama in la bilaabo dhageysi dacwad ku aadan musuq marka loo diiwaangeliyo hab waafaqsan qodobka 21aad ee xeerka habka ciqaabta musuq maasuqa markaa waxa uu ka yimaadaa xafiisada xeerlaalinta hantidowrka guud booliiska intaba waa uu ka yimaadaa warka dambiye ku aadan inuu jiro musuq maasuq
arrimahan oo dhan waxa ay dareen farxadeed geliyeen shacabka, kuwaasi oo qaar ka mid ah dacwaday uga socdeen maxkamadaha si cadaaladan ay ugu soo dhammaatay. Maano Maxamed Cumar iyo Salaama Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka mid ah dadka helay cadaaladii ay sannado badan sugayeen. waxaan mahad celinayaa madaxweynahan igu garabsiiyey in gurigayga xaqiiga ii siiyey xasan qeere intii oo hadda maanta madaxdhaho iga soo qayb galeene ilaahay bucaan boliiskani kheer allah siiyo intaasaan u diraya u mahad celinaya qof la bahdiliya anahay qof la bubursaday anahay qof dhibaata loo geystay ah qof xerig loo geystay ah dhibaato xun ay igu dhacday ninkii ii garab siiyeyna ilaahay garabkiisa allah siiyo yani ma filanaynin yani hadda waxay igu noqotay yani lama filaan in xaqiigii la ii soo celiyo waan ku mahadsan yihiin waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka banaadir saan filanayay ma noqonin yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay laakiin lama filaanay ugu noqoto inay xaqiigii ii soo celiyaan sida caadiga ah nabadda saxda ah ma ahan oo keliya inaysan colaad jirin balse waa sarraynta cadaaladda sareynta sharcigana waa mid ka mid ah hadafyada ugu waaweyn ee dowladda federaalk ee soomaaliya cumar xasan cali warbaahinta qaranka magaalada muqdisho oo umaadsan yahay wariyaheenna cumar xasan cali oo inoo soo jeedinaya warbixin ku aadanee dowladda soomaaliya oo dubaabeen ballaaran ku samaysay hay-adaha garsoorka dalka faransa markan maxaa inoo xiga waa mahadsantahay marina waxa inoo xiga saaka ayaa waxaa lagu wadaa magaalada garbahaar ee gobolka gedo ee koonfurta dalkeena soomaaliya in uu markaasi ka furmo shir looga hadlayo amniga iyo sidii meelaha haraadiga ay ku yihiin argagixisada shabaabku guud ahaan baa looga saari lahaa haddaba waxaase toosa khadka telefoonka ugu jira cumar caydiruus axmed oo warbaahinta qaranka gobolka gedo ugu soo warama cumar uu ku soo dhawo barnaamijka saaka iyo dunida marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa shirkan iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga arinsanayo saaka waa mahadsan tahay waan ku dhawa barnaamijka saaka iyo dunida shirka maanta la filayo inaan ka furo magaalada gabahar ee xarunta gobolka gedo cabdinaasir oo waxaa lagu wadaa in looga hadlo ajandiyaal ay ka mid yihiin horeynta deegaanada ayaa shabaab gacanta ku hayaan iyo sidoo kale qaabkii laisaga kaashan lahaa amisom iyo ciidamada xooga dalkaba horeynta deegaanadaasi waxaana shirkan ka qayb geli doono hadduu ilaahay idmo shirka saaka lagu wado in gabaar uu ka farmo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka jubbaland mudane maxamuud sayid aadan mas-uuliyiinta maamulka gobolka saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka iyo sidoo kale saraakiisha amisom ee qaybta sektorka saddexaad ciidamada ethoobiya waa gartay marka markaa laga soo tago howlgalka la doonayo in guud ahaanba deegaanada argagixisadu ay ku dhuumaalaysanayaan ee gobolka gedo looga sifeyn lahaa shirkan looga hadlayo ma jiraan qorshayaal kale oo meelihii hore ciidanka xooga dalku ay ugula wareegeen argagixisadu oo weli ay ku nool yihiin bulsho badan oo u baahan in la caawiyo dhinaca caafimaadka ahaato ha ahaato dhinaca raashiinka bal ka waran dhinacaasna ku jira ciwaanka shirka maanta waa mahadsan tahay qorshayaasha inta ugu badan diiradda la saaraya waxa ay tahay sida aynoo xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa shirkaasi iyo mas-uuliyiinta in la sameeyo qorshayaal lagu doonayo in deegaankii la horeeyo la geeyo maamul iyo sidoo kale waaxyaha kala duwan ee caafimaadka iyo waxbarashada dhammaan asaasiyaadka nolosha dadka ay u baahan yihiin shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa sidoo kale sidii deegaanadii horey loo xoreeyey ee weli aan helin adeegii bulshada loo geyn lahaa kuwa hadda gacanta lagu dhigi doonana sidoo kale qorshayaal loogu dejin lahaa sidii ayagana ay u heli lahaayeen xuquuqdii iyo sidoo kale kaabayaasha nolosha oo ay u baahan yihiin marka laga tago deegaanada ayay weli gacanta ku hayaan al-shabaab deegaanadii horey loo xoreeyey ciidamada xoogna dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulada waxay ku guulaysteen inay geeyaan inta badan waxyaabaha asaasiga waa nolosha oo ay ka mid yihiin waxbarashada caafimaadka iyo sidoo kale biyaha inkastoo gedo ay ka mid tahay deegaanada ama gobolada ay ku gedadsan yihiin webiyo inta badan aanu gurin cumar waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gobolka ayaa ku sugan tahay laftigaaga waana wariyaha warbaahinta qaranka halkaa ugu soo warama ayaa tahay haddii aada la socoto oo aada inta badan kulli gobolku aada ka shaqaysaa iyo deegaanada iyo tuulooyinka ay farakutiriska argagixisadu ay ku sugan yihiin oo la doonayo in laga saaro xaggee ka mid ah waa mahadsan tahay horta markii la dhaho gedo degmaday gacanta hayaan ma jirta al-shabaab marka laga reebo deegaano yaryar oo inta badan ay duumaala isugu imaadaan
waxa xoogga leh oo ay gacanta hadda ku hayaan al-shabaab al-dhiig oo gada way gacanta ku hayaan waxaa ka mid ah deegaanka qaybaxdeed oo ay sanado ka hore kala wareegeen culimadii kenyaanka ahaa ee halkaasi haystay. Marka qorshaha ugu badan waxa uu yahay sifaynta deegaanada ay marka rumaalisiga ku imaadaan iyo sidoo kale deegaankaas oo cilcado oo saldhig militari u ah al-shabaab, haddii deegaankaas gacanta lagu dhigana ay noqonayso in awooddii al-shabaab ay wiiqantay. Gobolkan wuxuu noqonaya sida ay sheegeen saraakiisha cilmada xoogga dalka. dhibaatooyin ayaa inta badan la sheegaa oo la og yahay argagixisadu in shacabku ay u geystaan tuulooyinka iyagoo markaasi ku sugan yihiin, bal ka waran dhibaatooyinka kuwii ugu dambeeyey aad maqashay ama aad ogaatay intii markaasi howlgalladan socdaan oo argagixisada la doonayo in guud ahaan gobolka lagaga saaro? Waa mahadsan tahay. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka shacab u geystaan shacabka Soomaaliyeed, lama dhihi karo waa kuwo kooban, waa kuwo xad isii dhaafay. Waxyaabihii ugu dambeeyey haddii aan xuso waxaa ka mid ahaa inta u dhexaysa Gabahaare iyo Buurdhulo waxay ku gureen ilaa 40 mooto oo ay lahaayeen dad rayida islamarkaana ay ku adeeganayeen. Waxaa dadkaasi ka mid ahaa nin dhalinyaro agoon ah maaragtay dadna intay u joogin ku shaqaysan jiray mootadiisaas kuna geyn jiray dadka labada degmo iyadoona adeegyo kale u fulin jiray, taasoo ay ka gureen mootadii ugu dambeysay iyadoo horeyna uga gureen kuwo kale. Marka la fiiriyo dhibaatooyinka al-shabaab u geystaan, lama dhihi karo waa kuwo xadidan. Waxaa sidoo kale ka mid ah tacadiyo ay kala kacaan dadka shacabka halkaas ku nool iyagoo ku handadaanayo arrinka ayaa maaragtay xogta bixinaya adiga waxyaaba lamid ah. Marka taasi iyadoo laga duulayay saraakiisha waxay sheegeen in dhammaan deegaanada ay gacanta lagu dhigi doono siday shacabka ay u helaan nabad iyo sidoo kale xoriyad ay maanta haysanin. aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cumar Caydruus Axmed, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka Gedo, inuu soo warama ayxankaaga. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee wax ku bartay iskuulka Nasiib ee magaalada Muqdisho ayaa soo wajahday baahiya dhinaca waxbarashada ah kadib markii ay hoos u dhacday kaalmadii ay heli jireen adeegyada bulshada. Ayaa loo baahan yahay in lagu saleeyo dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana ay ka codsadeen shacabka iyo dowladda inay garab istaag u muujiyaan. Warbixin arrintaasi ku aadan waxaa inoo soo diyaarisay oo soo jeedinaysa wariyaheena Aamina Xaaji Xuseen. Dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ah kuwo u nugul bulshada inteeda kale dhinacyada dhaqaalaha, waxbarashada iyo daryeelka nolosha, ayadoo laga maarmaan ay tahay in bulshadu ay garab istaagaan dadkaasi oo ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iskuulka Nasiib waxa uu ka mid yahay goobaha ay wax ka bartaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Inkastoo ay halkaasi waxbarasho ka helaan, ayaa haddana waxaa weli muuqda in ay jirto duruufo adag oo wajahayaan maadaama aysan haysanin cid si joogto ah u caawinaysa. Haddaba xaaladda guud ee iskuulkaasi nooleyaasha Nasiib ayaa waxaa wax ka weydiinay maamulaha iskuulka. Waxaan nahay maamulaha dugsiga nooleyaasha ee Nasiib Maxamed Khalif Cumar. Dugsiga nooleyaasha ee Nasiib waxaa ka faa'iideysta arday badan oo aragala oo isugu jira gabdho iyo wiilalba. maadooyinka aan barno waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, waa walaalayaal islaam haddaan nahay, muslimiin haddaan nahay, waa waxa ugu weyn qofka wax la baro waa qur-aanka kariimka. dhanka kale mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan ayaa sheegay in ay jirto baahi loo qabo in la iska gaashto garab istaagga dadka baahiyaha gaarka qaba. marka xigta waxaan maamulkeena gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, waxaan uga baranay meeshii maaragtay masadii 11 degmo gobolka Banaadir meeshii daruufo ka jirto, raggii aan uga baranay oo u damqa jiray ee madaxda gobolka Banaadir jenereerisow iyo guddoomiye ku-xigeenada gobolka, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan in la garba istaago oo xaaladdan sidaan tahay dadka naafada ahna dad yar maahan ee ku nool degmada Kaaraan. waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay macalin Maxamed Khaliif isagoo indhool ah inuu u garab istaago inuu waxbaro arday indhoolayaal ah oo ah in ay wax bartaan maanta, oo cidlada uu ka saaro ama jahliga uu ka saaro ay tahay asaga inuu ku tabaruco waxbarashada uu soo bartay oo hamiga uu u leeyahay waxbarashada uu soo bartay ama maskaxda oo cilmigiis maskaxdiisa ay ka buuxday inuu ku shubo arday kale oo naafo ah oo indhool ah. marka aa fiiriso muuqaal ahaan waa kuwo iska faraxsan oo waxbarashadoodiina wataa, balse waxaa markhaatimo doonta ah
in ay qabaan baahi waaweyn dhanka daryeelka ah. Hadda waa kuwan qaar ka mid ah ardaydaasi oo inoogu waramaya dareenkooda. Waxaan isku dayay in haddana dadka aragga la'aan wax la qaybsado ama wax la barto. Hadda macalinta nagu dhiirogelisay barnaamijyada loo qabatay meel loo dhisay caruurta ku meysan yihiin maamulkii madaxa macalimiinta waana bareen ardayda anna waxaan lay baraa anna waxaan baraa. Waxaan bartaa qur-aanka iyo waxaan bartaa iyo xisaabta iyo sayniska iyo ingiriishka iyo carabiga. arrinta kale ee xusida mudan ayaa ah in maamulaha xarunta iskuulka nasiib qudhiisa uu yahay mid ku xaalad ah ardayda halkan wax ka barata isla markaana baahiyaha gaarka ah qaba. Gaadiidkii aan oon ku isticmaalahayna oo ardayda lagu soo qaadi lahaa la'aana marka waxaan ku cosaynaa bulshada soomaaliyeed intana daawanaysa inay maaragtay iskuulkan garabka ay siiyaan waxbarashadiisa iyo maaragtay garab istaaggiisa ay ka qaataan degmadana aadan u mahad celinaa. Ma jirto cisi gaara iskaga xil saarta daryeelkooda balse waxaa noloshoodii ku tiirsan tahay qof weliba oo ka dhaqanaya una geeya kaalmo waxaana laga dhuur sugayaa dowladda federaalka soomaaliya hay-adaha gargaarka baxsha iyo qeybaha bulshada in ay ka jawaabaan baahiyaha dadka u nugul bulshada inteeda kale. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, Muqdisho. Waa mahadsantahay wariyaheena Aamina Xaaji Xuseen. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan qeybihiisii dhexe ayaanu soo gaarnay Faransa. Markan maxaa inoo xiga? Waxaa inoo xiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka soconaya qabanqaabadii ugu dambeysay oo la xiriirta caleemsaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadaba Siraaji Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka magaalada Baydhabo, ayaa iminka qadka telefoonka si toos ah ugu jira isagoo Baydhabo ku sugan. Bal Siraaji, ku soo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida, marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa qabanqaabada socota iyo sida diyaargarowga magaalada Baydhabo ugu soconayo. Ibrahimow, aad iyo aad mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda qabanqaabo iyo diyaargarowgi ugu dambeeyey munaasabada lagu caleemsaarayo madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed mudan ee Cabdiraxiis Xasan Maxamed Dafka Garan. Magaalada maalmihii ugu dambeeyey waxaas kusoo qulqulayay wafuud ka imaanaysa dowladda dhexe oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro xildhibaano ka tirsan aqalka sare kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan munaasabada caleemsaarka madaxweynaha cusub ee mudan ee Cabdiraxiis Xasan Maxamed Dafka Garan oo dhowaan lagu doortay magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale jira in munaasabada si aada loo qaban qaabinayo oo runtii bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya si aada ay ugu qayb qaadanayaan diyaargarowgaasi iyo qabanqaabada munaasabada. Maanta waxaa la filayaa in magaalada ay soo gaarayaan qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa maamulka ama dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasoo ka qayb gali doona munaasabada caleemsaarka. Ibrahimow, runtii waxaa si aada loo tugay amniga Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo oo runtii munaasabadaasi caleemsaarka dunay ka soo qaybgalayaan ka dhici doonta. Bulshada waxaa si aada u hadalaysaa munaasabadaasi oo beri ka dhici doonta magaalada Baydhabo islamarkaasina waqti kooban kiga inaga xigto. Shalay wasiir ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo oo kamid ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Marka munaasabadaasi beri ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo magaalada Baydhabo, waxaanu rajeynayaa inay ka soo qayb galaan marahada ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal Siraaji, waxaa ka warantaa dareenka bulshada ku nool gobolka, gaar ahaan bulshada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka ku sugan, bal ka waran ee la xiriirta caleemsaarka madaxweynahan cusub iyo markii madaxweynahan cusub laftigiisa soo doortay sida bulshada ay u soo dhoweeyeen. Aad umahadsan tahay. Runtii bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa si aada ay ugu taamayeen ka hor intaan la dooran madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Dafka Garan.
in isbeddel uu ka dhaco deegaanada koonfur galbeed soomaaliya taasoo ay sheegeen in ahamiyadda koowaad ay siinayaan islamarkaasina ay aada u daneynayaan isbeddelka dhacayna runtii shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya si aada ayay usoo dhoweeyeen madaxweynaha markii la doortay runtii bulshada aada ayay usoo dhoweysay oo waxay ku tilmaameen inuu yahay shaksiga keliya maanta samatay dareen kara bulshada ku dhaqan koonfur galbeed oo dhibaatooyin fara badan oo ugu horeyso gumaysiga al-shabaab iyo go-doonka wadooyinka runtii waxyaaba fara badan ka qaban karo waxaana runtii bulshada xilligii hore si aada runtii ku kasbaday mudane cabdiasiis maxamed lafti garen khudbad uu ka jeediyey kawarinta la dooran baarlamaanka hortiisa oo ku sheegay in qaar ka mid a degmooyinka koonfur galbeed xilligan ay maamulaan al-shabaab iyo wadooyinka go-doonsanba ahamiyadda koowaad uu siin doono islamarkaasina al-shabaab uu ka sifayn doono koonfur galbeed koonfur galbeedna aada ayay usoo dhoweeyeen tan iyo markii la doortay madaxweynaha waxa uu bilaabayba in dib u heshiisiin uu la sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan isagoona saad la socotidiiba inuu booqday caasimada gobolka bakool ee xudur sidoo kale waxa uu tagay balaawe halkaasoo kula kulmaya qeybaha kala duwan ee bulshada raydka islamarkaasina talooyin uu ka qaadanayay oo la xiriiray golaha wasiirada la filayo inuu soo magacaabo iyo runtii sidii maamulkiisa bulshada ay ula shaqeyn lahaayeen marka shisintaasi ayaa socota madaxtooyada markaas sidoo arkaysa qeybaha kala duwan ee bulshada raydka oo cidnahana ka maqnay halkaa jooga oo runtii madaxweynaha talooyin siinaya islamarkaas talooyin fara badan ka dhegaysanaya isagoona ballan qaaday in uu ku shaqeyn doono talooyinka shacabka laakiinse waxaa si aada looga dul sugayaa magacaabista golaha wasiirada oo la rajeynayo inuu wasiiro tayale uu soo magacaabo calamasaarka kadib ayaana rajeynayaa in golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed soomaaliya sida wada fiixa soo magacaabo waxaa xilligan socota runtii sugidda amniga koonfur galbeed gaar ahaan magaalada baydhabo runtii ay ku mashquulsan yihiin ciidanka booliska gaarka dowladeedka koonfur galbeed kuwaas oo runtii maadaama magaalada calamasaar uu ka dhacayo islamarkaasina madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka ay kasoo qeybgalayaan sidii loo sugi lahaa amniga islamarkaasina looga hortagi lahaa fal kasta oo lidi kuwa amniga islamarkaasina sidii calamasaarkaasi uga dhici lahaa si wanaagsan maanta waxaan rajeynayaa in guddoonka baarlamaanka federaalka ama madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya midkood uu soo gaaro magaalada baydhabo runtii oo qabanqaabo lagu soo dhoweynaya xilligan laga dareemayo magaalada eelboorkana lagu sii qulqulayaa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka si ay usoo dhoweeyaan mas-uuliyiinta maanta soo gaaraysa magaalada baydhabo ibaahino aad iyo aad umaadsan yahay kaasina wuxuu ahaa siraaj sheekh asxaab waryaha warbaahinta qaranka ee gobolka baay gaar ahaan magaalada baydhabo inuugu soo warama barnaamijkan ayaanu weli ku guda jirnaa balan weydiiyo marin iyo xarankeeda xiga gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee qoob doore ee degmada kaaraan garoonka kubadda cagta qoob doore ayaa hadda ah garoon ay ku ciyaaraan ciyaartooyda degmooyinka gobolka banaadir waxa uuna ka mid yahay garoomada dhallinyarada ay u baahan yihiin si dhiirigelin loogu sameeyo warbixintan waxaa soo jeedinaya nuur saciid tahliil garoonka kubadda cagta qoob doore ee degmada kaaraan oo ka mid ah garoomada caanka ee caasimadda ku yaala ayaa maanta waxaa dhismaheeda dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cusmaan idayriiso kaas oo loo dhisi doono qaab casri ah iyadoo lagu gogli doono rooga cagaaran si ay ugu faa'iidaystaan bahda sportiska islamarkaana ay qayb ugu noqoto bilicda caasimadda gudoomiyaha degmada kaaraan cabdifataax cali nuur ayaa dhagax dhiga kadib warbaahinta la hadlay gudoomiye maanta waxaa sharaf noo ah in garoonkan qoob dooro oo kamida garoomada ugu waaweyn magaaladan aan u helno maamulka gobolka banaadir inuu noo maal geliyo oo noo dhiso garoon degmadan iyo gobolka banaadir bay ka faa'iidaan waxay noo tahay sharaf weyn waa wax badan aan sugaynay waana himilo noo suurageliyey maamulka gobolka banaadir aad iyo aadaan ugu faraxsannahay madaxda ciyaaraha gobolka banaadir iyo kan qaranka ayaa tilmaamay in dhismaha garoonkani uu qayb ka yahay dhiirigelinta sportiska haddaan nahay hogaaminta sportiga gobolka waxaa xoogaa cariiri naga haystay xagga garoomada waxaa cariiri ahay in la qabto ciyaaraha dugsiyada waxaa xoogaa cariiri noogu jiray in la qabto ciyaaraha jaamacadaha sidaa la socotaana sanadkii kubadda cagta wuxuu gobolka qabtaa hal ciyaar oo ah tartanka kubadda cagta degmooyin gobolka banaadir oo hal da-aad ah laakiin waxaa noo suurtageli doonta hadduu ilaah yidhaahdo ciyaaro kala duwan oo da-aad kala duwan ah in lagu qaban doono garoonkan waxaana ka mid noqon doonaa insha allah garoomada magaalada muqdisho uu ku yaallo aniga ku hadlaya magaca xiriirsoola kubadda cagta waxaa sharaf ii ah
إن عزمة نصف فيديان مامو قبل بنادر نونا عسومين بحديقة قرونك قبضر دي مدى كهران كويال شرف وين النوطة هاي معنون او يهي وحا لغو قبن دون إن يتاكو بدا عكت هير كيرفتا أهاتو لكن كو بدا عكت إن هير كالو قبن دون إن هنتي وبيلو في عن إن مانتي دقموين كمدا دقموين قبل بنادر مبادق حديقو إن مسارو كاربتك عوصك معملك أه سيبان يرد ايه اهلان فرصد دي قرون فعن ايه عيار الاحيان ودوميك حيانا ده مام قبل كبنادر ايه فافعيه قرشها لقو بس ايه قرون كريقه بدوره تبطع واحد نوطة هاي فرحاد هي مناسبة قوري اه انه قرد ايه حديقه ان قرون كريقه بدوره ودي ماذا كاران كوي هلا قرون كاسو قبل كبنادر معنى بوين كسو كرديد دونا ايه بلع ايه اسلحقل بلشو كنت بحال اوتاي مناسبات قوميه اي وحو تاهي ديمدا كاران غرون كانوا اول هره على اها يا وحو نقودونا غرون وحا واي ان كربكا حغار كا لا دخدغو ها سمعت اي شرف اي كرام نو اه دان امام قبلت بنادر اي غرون كانيتي وا غرونكي غرونك بنادر دان يرده او بدن اي كفايديستان اهميته او هريس امام قبلت بنادر انه سينا دان يرده كنول عاصمه قبلت بنادر تاسي او قدوميها قبلت بنادر احنا دوق مغالده مقدشو oo aha balantiisa in horumarinta isboortiga ee dhalinyarada ee ahmiyadda koowaad ee siinayaan maamulka gobolka Banaadir waxa farxadno ah garoonkan in laga dhigi doono garoon casri ah oo ka duqo magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Umar Usmaan idayriso waxa uu tilmaamay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in caasimada ay la mid noqoto caasimada dhigida isla markaana dhalinyarada ay helaan fursado wax ku ool ah caasimada ma jiraan raadinta caasimada adduunka sida ay ku sameyn kartaan waxay tahay in la horumariyo dhalinyaradooda iyo sportigaba dhexgalka bulshada taas ayaa keentay inaan dhisno hay-adihii muhiimku ahaa oo howlahaas runtii hirgelin lahaa oo ay ka mid tahay garoonkan isaga waxaan rajaynaynaa bulshada soomaaliyeed garoonka markii la dhiso inay noqon doonto garoonkoodii garoonkii bulshada inay ilaashan doonaan isla markaana ay ka shaqeyn doonaan sidii loo xafidi lahaa horumarkiisana looga qayb qaadan lahaa intaan kuma eka muddo sanada waxqabadkii iyo magaaladan waxaan kusoo kordhinayna waa wax muuqda inta dhimanna waxaan rajaynaynaa anagoo kaashanayna shacabkeena iyo dhalinyaradaba inaan sii horumarin doono nuur saciid taariin warbaahinta qaranka soomaaliyeed magaalada muqdisho waa hagaag daawadayaasha qiimaha lahow meel walba ay joogtaan warbixintaasi inoo diyaariyey Nuur Saciid Tahliil haddii aynu halkaasi ku dhaafno marka dhinaca iyo masiinada ayaan raadaynaa iyo kaalmaha suugaanta dhinaca jacaylka ayaa weli aadaynaa markan waxaan soo qabanaynaa fanaanka Cawaale Aadan iyo heestii haboon